أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصبتهاي مع السند كسر دواء ورك صباح نمي على سيدة ميديا فضلاً هدا نوغو عصبتهاي سبسكرايب ساركم بيلك فرودة ورك يقدم بيه وصباح نمي سبدي أخوض بحساسي أي نوصو سعودو فضلاً نلاتشوك حب إي وربحين علوس أولاق الدياري رئيس الوزاري هوري دالك حسن علي خيري مهوي النما أيوكا بحسن دونا الدنبية دي خرانجبك أها إي أولاق غليفات ياسين يفرماجو وحا بريهان براها بولشادة وريقي موقال وصدو بي حسن علي خيري أو أوكو شيقيو إنو دالك وح أقبتي إساقا كهورنا مدحتو يدا ميلحون أو آن لغو شقين كارين أي إهيد حسياشي وحا أو شيقي بين أو إساقا بكعب صدي خير لابيه مدادة سدح دا سنة أها كتو مني شعبك أيا إمنك وحا وسكرده أيا نين شعبك أون حريسان أيا أو مشرحه تسالها أغوين أي آن وحير كسو قادن أي نو وحي تاي عيدة مدى وحي بين أه أي أو كشيغي وحا أو شيغي إنو عيدة مدى أو ديبوها بين كسميي أنا ييلي موقال قرن حسياشي وحو إلابي إني جران وربحين أي داب عدي بيش عالمك أو عدي نيسا إن هو شاسي قبساند دمان تيد إساقا كهر قابك ديوان جلينتا شاحدا وحا كو عد سيدا عيدانكا أو هبيسنا مركيا يمان يين كوحدا نباد ينرال مدحتو إدا صوماليا عيدانكا وحي أكل الدلين قير فرماج يفاد ياسين وحينا أكل سارين قبيل يجوفوين لو كلا بيحيي مقا عيو كلا دوان أو آيدادكا صوماليا دلا يابين مركي لمقا عابا يي حسن علي خير عيدا مدى دولة دا وحا أو دميسنا دمان هنان كودا مشار قادة شو إيادو لغو سليي درجو ين كودا عيدان وحانا كا أركي كرتا شحظة أي سو سارين أرامد ميدوبي دالك وحا أو كجري حالة دقالي أو آدو آدك حسيشي مامول وناغا أي موجيسي دولة دي نباد إينا لكو ريسي عيدان كا إيا شقالها رايدكا وحا لو هبيي سيهوفن أو أي كمشار قاتان إيا درجوين حسن علي خير ما أها أو كليا إنو بين شيغي وحا أو وليسي ودا ديباتا دي أو دالك كوهايي وحا لغا كريلا يهي شيك سبب تردان يارد آدو درتين إرتريا إيا رحان تلوغو هايستو سلو فردامي إلا إيا إمنك أفكا يو هايستا Nimba laga sheegay odagii maxaad ku ogeed in dhalaan haddana wuxuu ku darsaday ayuu yiri dad cunid Xasan Cali Qeyre waa ninkii dalka u dilay si uu fahad iyo farmaajo u raali geliyo wuxuuna sameeyay wax kasta oo maanta xanuunkooda banaanka u soo baxaya markasta tusaalooyinka waxaa ka mid ah Qeyre waa ku faraxsanaashan 20kii Agoosto 2017 waxa dad shacab ah lagu xasuuqay bariire kuwaasi oo dawladda Xasan Cali Qeyre ay ku sheegeen inay ahaayeen dad shabaab ah Qeyre waa ku faraxsanaa 28kii Agoosto 2017 waxay Qeyre fahad iyo farmaajo dalka Itoobiya gacanta u geliyeen halgamaa Soomaaliyeed qalbi dhagax oo waliba Qeyre si qasab ah golaha wasiirada ugu sharciyeeyay dhiibista qalbi dhagax iyo ururkii oo ka tirsanaa oo ay ku tilmaameen inay argagixisay yihiin Qeyre waa ku faraxsanaa 17kii December 2017 waxaa la weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo gurigiisa lagu dilay askar ka tirsanayd ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ugu dambeyntiina kabahooda lagu duugay Qeyre waa ku faraxsanaa 8 April 2018 waxay dawladda Qeyre iyo farmaajo xoog cagajugleen iyo laaluush kula wareegeen golaha shacabka Soomaaliyeed waxayna eriyeen mid ka mid ah ragga ugu aqoonta badnaa dhinaca shuruucda iyo dastuurka waa guddoomiye Maxamed Sheikh Cusmaan Jawaari kaasi oo qasab lagu eriyay Qeyre waa uu ku faraxsanaa 8 November 2018 waxa uu farmaajo Qeyre u adeegsaday in la eriyo madaxweynihii Koonfur Galbeed Sharif Xasan Sheikh Aadan oo uu farmaajo u qabay ciil ka soo bilaawday markii ra'iisul wasaare uu ahaa farmaajo ee sharcigii Kampala Qeyre waa uu ku faraxsanaa 14kii December 2018 waxay Qeyre fahad iyo farmaajo ku xasuuqeen magaalada Baydhabo shacab 15 qof iyadoo xataa wakiilkii qaramada midoobay ka damqaday dilkaasi gabi ahaanba laga eriyay dalka Qeyre waa ku faraxsanaa 8 June 2019 farmaajo Qeyre iyo fahad waxay lacag malaayiin ah u dhiibeen in Puntland doorashadeed la carqaladeeyo lana soo saaro shaqsi la yiraahdo Jabiye Qeyre waa ku faraxsanaa 28 August 2019 waxay Qeyre farmaajo iyo fahad Yaasin ku qaadeen dagaal dhinac kasta ah Jubbaland oo ay doorashooyin ka socdeen si loo tuuro Axmed Madobe oo xataa in ciidan Itoobiyaan ah loo adeegsaday kadibna iska difaacay Qeyre waa ku faraxsanaa 19 November 2019 Qeyre farmaajo iyo fahad Yaasin waxay u diideen inay ka duulaan garoonka Aadan Cadde madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud iyo Sheikh Sharif Sheikh Axmed oo mucaawina gaarsiinaya magaalada Beledweyne oo iminka uu la joogo waa raggii uu garoonka ka celiya oo uu ku faraxsanaa iminka ayuu ag joogaa Qeyre waa ku faraxsanaa 2 February 2020 waxay Qeyre farmaajo iyo fahad Yaasin si musuqmaasuq ay u soo saareen madaxweyne Axmed Kaari Qoorqoor iyagoo ku bixiyay lacag aad u fara badan isla markaasina gabi ahaanba xasuuqay ahlu sunna wal jamaaca si kastaba ha ahaatee Qeyre 25kii July xawaale qoday xabaalkiisa la qoday Qeyre godkiisa ayay biyo ugu soo galeen waxaana talada loogu xayuubiyay 7 daqiiqo qura iyadoo aan la marsiin wax sharci ah
waayo muddo dheer ayuu sharci darro sameynayay adkeynayay fulinayay sidoo kale 27 Sebtembar 2020 waxaa lagu bahdilay xil wareejintii kursiga ra'iisul wasaarnimo si kastaba ha ahaatee ninkaasi oo intaasoo dembiye ah soo galay ayaa iminka waxa uu taagan yahay in uu dalka mar kale qabto ama uu madaxweyne noqdo fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah cabdiraxmaan cabdishakuur warsama oo hilfaha u qaaday madaxweynaha waqtigiisa dhammaada farmaajo damaca shisheeye iyo horumarka dekedda barbara ayuu ka hadlay siyaasiga caanka cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo ka mid ah midowga musharaxiinta mucaaradka kuwooda ugu awoodda badan ayaa ka hadlay dekedda berbera oo dib u habeen ballaaran lagu sameeyey isagoona ku naqdiyey farmaajo inuu kasoo horjeedo horumarka somalilan cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa sheegay in horumarka laga sameeyey dekedda berbera uu kal hore isku dayey inuu ishortaago madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday maxamed cabdilaahi farmaajo ee madaxa adag bilaa sharci daradana ku jooga filla soomaaliya farmaajo iyo xukuumaddiisaba waxay ka hor yimaadeen ballaarinta dekedda berbero iyagoo halhayskoodu ahaa waa damac shisheeye ayuu ku yidhi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka facebooka sidoo kale waxa uu dowladda waqtigeeda uu dhammaaday ee uu hogaamiyo madaxweynaha waqtigu ka dhacay maxamed cabdilaahi farmaajo ku dhaliilay in qaadka looga soo dhoofiyo dalkaasi etoobiya ku beddelado kalluun xilli ay dowladda etoobiya ku howlan tahay ka faa'iidaysiga khayraadkeena dalka ayuu yidhi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame waxaa wax lala yaaba ah inuu gebi ahaanba kasoo horjeedo horumarka somalilan isla markaasine qaadkii sunta ahaa ayaa waxa uu ku beddeshay waxyaabaha adduunka ugu qaalisan aadna looga taajiro oo ah kalluunka la dhoofiyo mowqifkeenu maalintaa wuxuu ahaa horumarinta kaabar dhaqaale ee soomaali leedahay in uusan dowlad soomaaliyeed dhib ku ahayn ayuu yidhi wasiirada etoobiya ayaa daahfurkii ballaarinta degedda berbera u joogay farmaajo iyo xukuumaddiisa waxay la yimaadeen qaadda ayaan kalluun ku beddelanaynaa ayuu ugu dambayntii ku yidhi qoraalkiisa cabdiraxmaan cabdishakuur warsame taa oo ay si weyn ula yaabeen ummadda soomaaliyeed hadalkan ayaa imaanaya xilli shalay xariga laga jaray dib u ballaarin lagu sameeyey degedda berbera ee somalilan oo ay gacanta ku hayso shirkadda db wall oo kal hore baarlamaanka federaalka soomaaliya gebi ahaanba mamnuuceen mamnuucitaanka kadib ayaa qoraalka saxiixa waxaa loo gudbiyey madaxweynaha waqtigu ka dhacay farmaajo waa uuna saxiixi waayey kadib markii wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi etoobiya uu yimaaday soomaaliya isla markaasina farmaajo lagu qanciyey in gebi ahaanba uusan heshiiskaasi saxiixin etoobiyana ay berbera la wareegi doonto dhinaca kale madaxweynaha maamulka puntland siciid cabdulaahi dani ayaa maanta oo jimca ahay la filayaa inuu soo gaaro magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya madaxweyne dani ayaa waxa uu magaalada muqdisho kaga qaybgeli doonaa shirka ku saabsan dardargelinta arrimaha doorashooyinka soomaaliya kaas oo dhex maraya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka sidoo kale madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdikaari qoorqoor ayaa isna la filayaa inuu maanta soo gaaro magaalada muqdisho shirka ayaa waxaa ka qaybgalaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen rooble madaxda shanta dowlad goboleed iyo guddoomiyaha gobolka banaadir shirka ayaa sida qorshuhu yahay waxa uu dhici doonaa maalinta berita ah inkastoo ay jiraan warar sheegaya inuu dib u dhici karo ilaa maalinta isniinta maadaama madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay dalka ka maqan yihiin sida ay ogaatay warbaahinta shirka ayaa laga yaabaa in wax looga beddelo qodobada qaar ee lagu heshiiyey 27 May waxaana ka mid ah qodobada laga yaabo in wax laga beddelo tirada ergada dooranaysa xildhibaanada oo la qorshaynayo in laga dhigo 61 ergo halka ay markii hore ahayd 101 qofood sidoo kale qodobada in wax laga beddelo laga yaabo waxaa ka mid ah goobaha la dhigayo kuraasta oo la filayo in laga dhigo 1 goob halka markii hore lagu heshiiyey in laga dhigo 2 goob wax ka beddelista qaar ka tirsan qodobadii markii hore lagu sheegay ayaa waxa u ololeynaya qaar ka tirsan madaxda maamul goboleedyada sida axmed madoobe iyo cali guudlaabe oo doonaya in kuraasta hirshabeelle iyo jubbaland keliya la dhigo jawhar iyo kismaayo maadaama labaduba aysan aad u maamulin garbaharay iyo beledweyne lama oga sida ay ku suurageli karto in wax laga beddelo heshiiska 27 May ay muqdisho ku kala saxiixdeen ra'iisul wasaare rooble maamul goboleedyada iyo gobolka banaadir balse wax kasta waxa ay soo bixi doonaan maalmaha ay wada kulmaan dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka